awadayaalhalkan waa s yl waa arbaco labay labaatanka may sannadka abada kunafarylabaaan qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn dagaalamayaasha al-shabaab oo taliyo cusub loo magacaabay xilli dagaal xoogan ay dowladda soomaaliya kula jirto kooxda faafaahin ku saabsan ayaan eegaynaa wararkeena kalena waxaa ka mid a hogaamiyaha maamulka sc kaatumo oo digniin u diray maamulka somalilan sheegayna inay qorsheynayso duulaan ay ku soo qaaddo dhulka sc kaatumo iyo waxaad kaloo daawan doontaan booliska soomaaliya oo degmada daarusalaam ka soo xidhay shan iyo toban qof oo loo haysto inay ka qayb qaateen bannaanbax rabshado wata oo halkaasi ka dhacay wararkan oo dhan ayaan faafaahin doonaa ee u diyaargarooba markal kulanti wanaagsan waxaan ku bilaabayaa warkeenna dagaalamayaasha al-shabaab ayaa yeeshay taliyo cusub iyadoo xilka laga qaaday shaksi kale oo horay ugu magacoawnaa xilkan xogo iyo macluumaad aan helayno ayaa sheegaya in dagaalamayaasha al-shabaab hadda taliyahaasi cusub loo magacaabay iyadoo dowladda soomaaliya ay dagaal xoogan kula jirto kooxda al-shabaab ninka la al al magacaabay aya -maga ayaa beddelaya taliyihii hore ee dagaalamayaasha shabaab kaasi oo -so magiciisa uu ahaa yaasir jiis islamarkaana ahaa shakhsi si weyn loo raadinayo yaasir wuxuu ku jiraa liiska xubnaha ugu sareeya argagixisada oo ay dowladda maraykanka aad u doondoonayso la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha soomaaliya xuseen macalin maxamuud ayaa sheegay in al-shabaab ay toddobaadkan magacaabeen sarkaal cusub laakiin wuxuu ka gaabsaday in ninka loo magacaabay taliyaha ciidamada shabaab uu magiciisa sheego islamarkaana faahfaayin buuxdo uu ka bixiyo balse wuxuu xaqiijiyey magacaabistaasi oo dhacday toddobaadkan dowladda soomaaliya dhankeeda abaabul xoogleh ayaa socda xeryaha militeri ee muqdisho ayaa buuxsamay waxaana maalmaha soo socda la qorsheynayaa in gobollada dhexe ay dib uga bilowdaan howlgal ka culuskii hore iyadoo la filayo in dagaalamayaasha al-shabaab laga sifeeyo deegaanada ay kaga harsan yihiin maamulada galmudug iyo hirshabeelle waxaase socda hadda diyaar garow ay wadaan ciidamada dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya waxaa lagu dhaliilayaa inay ka gaabisay howlgalka sidii hore waxaana hadda al-shabaab ay heleen fursad ama nafis ay isku abaabulaan laakiin waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan dagaalkii ugu cuslaa abid lagu qaado kooxda al-shabaab iyadoo dagaalkan ay qayb ka noqon doonaan diyaaradaha dagaalka ee soomaliya ka taageera dhinaca hawada hadaba aan daawano qayb ka mid a hadalka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha habaa bishii februaryo horta taliyahooda ciidamada horta wiil godan ayma adeer yihiin ayay ka dhigeen si u wiilkaas u u qorto dhallinyarada dalkooda jecel oo dhulkaas ka soo jeeda oo etoobiyaanka diidan si uu u qorto ayay horta <static> mtaliygdshirar dadka dhulkaas ka soo jeedana oo gudahoodaana oo yaga ka tirsan iyo dadka symtizerd waa abteen qorsheyaal balbalaaran oo hawshaas ay ahortagayaan ama ay ku stratejaasgaraysanayaan si ay sumcadoodii hadda mid wadaniyad ka dhigaan ayaa etobiyaanku bixiyay markaleet r etoobia wa kastay rabto ina isku sawirto marwalbeo

inaysan marna ka suuro gelin geyiga soomaaliyeed waxyaabaha kusoo korna halkan ayaad kala socon doontaa wali wararka smaael ayaa daawanaysaan markana hogaamiyaha maamulka s c c qaatumo cabduqaadir axmed awcali firdhiye oo ku sugan dalka talyaaniga ayaa digniin adag u diray maamulka somalilan ee uu hogaamiye muuse biixi cabdi isaga oo sheegay in somalilan ay hadda qorsheynayso duulaan cusub oo ay ku qaado shacabka reer s c kaatumo iyo dhulkooda cabduqaadir firdhiye ayaa sheegay in somalilan abaabulka ay wado ay ku jabi doonto s c kaatumona ay diyaar u tahay inay dhulkeeda difaacto hadalkan waxa uu ka sheegay dalka talyaaniga isaga oo kulan la qaadanayay jaaliyada reer s c kaatumo ee ku sugan magaalada roma ee dalka talyaaniga firdie wuxuu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii deegaanada s s c kaatumo ay u noqon lahaayeen qaar nabada oo xasiloon isla markaana loo tirtiri lahaa raadkii ay dagaaladu ka tageen hadalka hogaami firdhiye ayaa imaanaya maalmo kadib markii somalilan ay xustay siddeed iyo tobanka may oo ku beegan soddon iyo seddex sanno ka hor markii ay ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan waxayna halkaasi ay ku soo bandhigeen ciidamo aada u xoogan iyadoo la sheegayo in somalilan hadda ay qorsheenayso duulaan cusub jiidaha colaada ee u dhaxeysa somalilan iyo s c c qaatumo ayaa laga dareemayaa dhaq dhaqaaq ciidan ciidamada somalilan ayaa si ba-an ugu jabay dagaalkii gobolka sool shan iyo labaatanka agost waxaana laas caanood ku xiran maxaabiist ku dhow afar boqol oo askari oo laga qabtay somalilan somalilan ayaa dhankeeda sheegtay in ay si dhaqsi ah gacanteeda ugu soo celin doonto deegaanadii ay ku lumisay dagaalkii kale hore ka dhacay sool somalilan ayaana ciidamo iyo saanad militari kusoo <wollen> daadguraysay aagaga ama meelaha u dhow s c khaatumo iyadoo xilli kasta uu dagaalka qarxi karo labada dhinac somalilan waxa isku diyaarinaysaa doorashada madaxweynaha oo ay ka dhiman tahay shan bilood oo keliya waxyaabaha kusoo kordha duulaanka somalilan ay qorsheynayso iyo abaabulka socdahalkan ayaad kala socon doontaan gobogoboda wararkaan ayaanu soo gaarnay markana booliiska soomaaliya ayaa degmada daarusalaam ee gobolka banaadir kasoo xirtay shan iyo toban qof oo ku eedeysan ama loo haysto inay hurinayeen banaanbaxyo rabshado wata oo halkaasi ka dhacay dadka lasoo xiray ayaa gaaraya shan iyo toban qof oo isugu jira rag iyo dumar dadkan ayaana ku eedeysan inay soo abaabuleen banaanbaxyo rabshado dhaliyey oo khasaare sababay oo halkaasi ka dhacay dadkii banaanbaxa ka dhigay degmadaasi ayaa dalbanayay in qabiilkooda la siiyo guddoomiyaha degmadaasi oo dhowaan dowladda ay ka heshay aqoonsi rasmi ah oo degnimo oo degmo ah dadkii banaanbaxa ka dhigay degmadaasi ayaa dalbanayey in qabiilkooda la siiyo guddoomiyaha degmadaasi oo dhowaan dowladda soomaaliya ay degmo rasmi ka dhigtay booliiska ayaa soo bandhigay sawirrada dadkii lasoo qabtay waxayna sheegeen in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh iyadoo mar kale looga digay shacabka ku nool caasimadda inay ka fogaadaan wax kasta oo amniga liddi ku ah habeen ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale loo soo bandhigay sawirrada dhalinyaro gabdho u badan oo kicin dadweyne ka bilaabay barta tigtok kuwaasi oo dhammaantooda xabsiga loo taxaabay muqdisho waxaa ka taagan xiisad weyn oo haraysay baraha bulshada ee internet-ka kaasi oo salka ku haysa arrimo qabiil waxaana ay keentay in dhalinyaradu ay noqdaan kuwa koox koox isaga soo horjeeda iskuna aflagaadeeya arrintan oo sii xoogaysanaysay maalmihii lasoo dhaafay ayaa keentay in dowladdu ay tallaabo qaado iyadoo la soo xiray gabdho iyo wiilal caan ka ahaa barta tigtoka kuwaas oo loo haysto kicin bulsho waxaana haatan lagu wadaa in la soo taago maxkamadda awoodda u leh ee gobolka banaadir booliiska ayaa qaaday tallaabo adag waxaana la soo xiray dadkii abaabulayay banaanbaxyadaasi iyo rabshadaha iyo sidoo kale kicinta dadweyneha iyadoo ciidamo dheeraada la geeyey xaafadaha degmada darusalaam si loo demiyo rabshadahan salka ku haya arrimaha qabiilka warkii aad ka daawanayseen telefishinkelange intaa w aad ku maasantihiin daawashadiinna intaan ku kulmeynno wararkeenna soo socda nabadgelyo